dawladda Mareykanka ayaa u muuqatay inay dhinac kale u leexisay xifaaltanka siyaasadeed ee kala dhaxaya Turkiga xilli ay si rasmi ah ugala wareeg dhexdhexaadinta wada hadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Mareykanka ayaa gabi ahaanba la wareegay doorkii Turkiga ee wada hadaladaasi oo garwadeen ka ahaa muddo ku siman 8 sanadood. Dawladda Turkiga ayaa wax loolana kula gelin dardarta waayihii dambe soo ifbaxayse uu Mareykanku ku rabay inuu ku hanto dhexdhexaadinta wada hadalada oo toddobaadkii tagay ka furmay dalka Jabuuti. Turkiga ayaa si dadban uga baxay wada hadaladaasi iyada oo ergeygii gaarka ahaa ee u magacowday wada hadaladaasi uu dib ugu gurtay xilkaasi iyadoo aan si cad loo ogeyn sababta iyo inta ay ka wada socdaan madaxda u sareysa dalkiisa. Olgan Baker oo ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Turkiga u qaabilsanaa wada hadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhawaan bartiisa Twitterka ka tirtiray xilkaasi oo uu ku magacownaa iyadoo ay horey ugu xusnayd bartiisa ka hor faragelinta Mareykanka. Abdirashid Maxamuud Maxamed Abdirashid, Hudud Star TV.